اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. su-aashan odhanaysa khataraha waaweyn ee kusoo wajahan ubadkeenna ama mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo xalka ama sida looga bixi karo waa su-aalaan isleeyahay mala 20 sannadood ee u dambeeyey haddaanay ka badnayn waa laga hadlayay waanay muuqanaysay dhibaatooyinkaasi hal la hadlee welina solution ama xal lama keenin. iminka u malayn maayo inaynu isweydiinayno dhibaatooyinka iyo khatarta kusoo wajahan ubadkeenna waayo waynu ku jiraa maaha khatar soo wajahan waa khatar aynu la noollay markaynu nimi caruurteenu yaryareyd aynan weli mashkiladda taabanin baynu odhan jirnay khataraha soo wajahan. laakiin hadda xaqiiqada markaynu eegno suuqa mukhadaraadka aad baynu ugu jiraa, xabsiyada aad baynu ugu jiraa, musixaadka caqliga meelahan dadka dhimarka aad baynu ugu jiraa. intaasi waa inta marar badan aynu moodno inaan gacanta lagu haynin. mararka qaarkoodna waxaan isleeyahay in aynu moodayno inaynu waxtarnaayana kasii fog. inaha jaamacaadka inooga baxay ee wadanadan wax ku bartay qaybo ka mid iyagana iyagiyo diini way kala tageen waayo systemka wadanada tan ka jira inagoo qura maaha waa trendka Europe u socota dhalinyaradeedu ama systemka waxbarasho ha ahaado ama dadka dhigaya ha ahaadaan. trendka Europe ay u socotaa waxa weeyaan da'yarta dhowr iyo 30 jir ka yari boqolkiiba 70 bay tilmaamayaan inaanay ilaah rumaysnayn. aduu qiyaas umad la leeyahay over 70 ayaan waxba rumaysnayn da'dooda yari. marka inagu waxaynu nimi dhul dhisan oo dawladi ka jirto oo system leh oo nidaam waxbarasho leh oo falsafo nololeed leh oo qaanuun leh oo iclaam leh oo shaqaynaya. waxaanaynu nimi inagoo kala daadsan oo kala firirsan oo aan wada soconin waan mustaqbalkana aragti ka lahayn. qof waliba meeluu dabada dhigo iyo meeluu nabad ka helo hadday ka badatana wax la cunayo xoogsi uu ka helo ayuu raadcaynayay. inta badanna bini aadamku mushkiladda uu yaqaanaa buu xalka u raadiyaa. mushkiladda uu yaqaano ayuu xal u raadiyaa. mashaakilkeenu halkan ugu nimi maaha mashaakil xaggeennii ka jiray. xaggeennii mashaakil nooc kaleaba ka jiray. xaggeennii cid ilaahay diidani ma joogin laakiin cid yara faasiqowda waa joogtay. ilaahay lama dafiri jiray laakiin qof dadka dilaa waa joogay. xaggeennii qof been sheegaa waa joogay. yacni dunuubta xaggaa taalla iyo ta xaggan taalla waa kala nooc. mashaakilkaad markaad xaggaa joogtay ka fakaraysa iyo kaad halka ka fakaraysa waa kala nooc. inteena ugu badana waxaynu xal u raadinaynay nabad. cabsi badan baa taallay nabad iyo xoogsi shaqalaan labadaa inaynu ka baxno. laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ama dad badanay labadaasi uun inay u manage gareeyeen oo xal u heleen laakiin beledii halkan taallay kumaynan talagelinba. markaynu soo soconnayna wax iskamaynan weydiinin markayna qabsatayna waxba kamaynan odhanin. sidaa awgeed waxaynu kow luminay identity-gii huwiyadii waa lunta. huwiyada ama identity-ga dadku uu leeyahay waa waxa uu dadka kale kaga soocan yahay. waxa ugu weyn laba shay waa af iyo diin. waa labada shay ee ugu weyn ee bini aadamku uu ka dhigto maxay identity uu ka dhigto. labadiiba ama waaba sii gabaabsi
ama waa sii lumayaan oo afkeennii uu ka sii baxayaa meesha innaga iyo ubadkeennii si fiican isuma afgaranno luqaday ku hadlaan iyo luqadaynu ku hadallaa isku mid maaha identity-gii luqannimo ee soomaaliyeed way lumiyeen waxaa kaloo sii lumaysa identity-gii diineed muxuu u lumayaa adigu laba wax baad haysato kuu ilaaliyay identity-gaaga diimeed koo waxaad timi adigoo mumayisa adigoo caqligaaga uu dhammaystiran yahay adigoo waxna xuma u yaqaana waxna sama u yaqaana adigoo waxa saxa iyo waxa qaldan kala yaqaana adoo valueska islaamku uu leeyahay rumaysan mararka qaarkood waa laga yaabaa shahwaatu nafsiga inaad ku dhacaysay maalan qofka zinaysta wuxuu zinaysanaya isagoo arkay inuu xuma samaynayo laakiin umuu arkaynin wax fiican inay tahay wuxuu samaynayo dan valuegii ahaa inay zinadu xunta waad rumaysanayd walow kuba dhacba valuegaas waad rumaysanayd aduu marka hore waxaad timaa adigoo valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo tasawurkaaga iyo caqaa'idaada iyo waxaad rumaysantahay kuu dhan yihiin waa mar labaad adigu indimaaj lamaad samaynin gaaladee waad ka soocanta intina ugu badani shaqaad soo shaqaysaa waxaa laga yaabaa inta ugu badan 10 gaal in ay wada shaqaysaan ama 10 kaana 5 shiya ka timi kow gaal ingiriis iyo dadkan iyo fikirta qabaan iyo waxa qabaan waxa laga yaabaa shaqada dhowr qof inaad isku aragtaa bas markaad ka soo rawaxdana ama masaajidka timaada ama maqaaxidii Soomaalida timaada xidhiidh kale idin kama dhaxeeyo marka adigu kow markii horena waad ilaashanayd markii labaadna meelaad ku gabato kalaad heshay oo Soomaalidii iyo masaajidkii iyo maqaaxidii iyo intaas aad socotay ilmahan isaga marka laba dhib baa wada haysta makiinadan ka warrami doono shiin soconaya aynu dhiibna oo ku daray oo waxbarasho leh oo culture leh oo dhaqan leh isagoo aan dhammaystirmin ayaynu nursery kaga bilownay ama school kaga bilownay dabeetana iyaga tababaray waa mar labaad adigu dadkan indimaaj kumaad samayn lamaad noolaanaysa wuu la noolyahay waa la asxaab waa la kalaas waa la noolyahay waa la ciyaaraa waa isku xidhan yihiin waa dadkan wuu la noolyahay adigu se lama noolid really isagu waa nin ama waa gabadh ku dhex jirta ummadatan adigu se sinaba waxuma wadaagtaan saacaadkaa shaqadoo kale aamusan tihiin aydan wax badan ba isweydiinin ayaa wada joogtaan inta kale isma aragtaan haddaba mashaakilkaas sawirkiisu waxba uma baahna baraaco badan iyo inaan ixsaa'iyaad akhriyo inkastoo laga yaabo dhan inay awareness ka samaynayso laakiin dhanka kale waxaan ka baqayaaba inay idin jebiso waa istiraadaan tan cidina badbaadi mayse uun ilaahay bay leeyihiin inta guriga sii fadhiisataan saa daraaddeed ixsaa'iyaadka badan waxba akhriyi mayno waayo intay awareness keenayaan intaa niijabaysaan baa ka badan laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaamno war hantida quraynu haysanna waa dad bini aadan baa ugu hanti fiican waxay yidhahdaan qoraacaan oo brazilian ah Paulo Coelho bay yidhahdaan Paulo Coelho waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay bookiskiisu gaadhayaan 150 milyan wax ka badan waa the second man bay yidhahdaan dunidaba saa waxu publish gareeya waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya heesaha iyo riwaayadaha iyo waxa sameeya markii dambana noqday qoraa novelladan iyo waxa la qoriyo waxa kan sameeya iminkana United Nation ka buu malaa u yahay rajul salaamka dunida qisaskiisa waxa ka mid ah qiso yar oo kooban shaka yar oo kooban buu qoray shakada kooban uu qoray wuxuu yidhi oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi dabeetana inan yaroo u dhalay ayaa mashquuliyey markuu isdhaahdaa rogba ku yarba su-aal weydiiyo mashquuliyo kan yar iska mashquuli buu isnays yidhi marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey markaasuu intuu u dhibay buu yidhi halkaa fadhiso dunidii dib isugu rakib maabkii dunida samee wuxuu isla haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo
qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi markaasuu yidhi waa tan waan sameeyey odaygu su-aal buu weydiiyey war ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga buu ku yidhi markaasuu yidhi may hooyo jugraafiga ima dhigto dasaad u samaysay buu yidhi waraaqdan aad ii dhiibtay buu yidhi xaggan maabku ka sawira xaggeeda kale qof baa ku sawiraa qofkii un baan isku hagaajiyey buu yidhi gacantiiyo lugtiiyo addinkiiyo isugee dee dunidina waa isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah waasaa maahmaahaan soomaalidu ku baxaan oo kale weedhaasaa waxay tahay cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam buu yidhi markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay waxay leeyihin ilmaha yari wuu iska yidhiye that's the real world noloshu waa taa qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa qofka bini aadamka caqiidadiisa mabaadi'diisa valueskiisa xorriyadiisa cadaaladii waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan markay dumaanna wuu dumaa walidaalika baa iminka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa maaha cid ka xoog badana inay timi waxay leeyihin trendkaynu hayno wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan in wax kale ma haysanay bini aadam baanu haysanaa markaanu bini aadamka maal gashanay ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelay yani waddankan yar ay yidhahdaan jabaan wuxuu leeyahy qofka bini aadamkaanu maal gashanay dabeetana noloshaanu bedelay sida awgeed culammada ka waranta sociology bulsho kuwa ka warrama psychology kuwa ka warrama dhaqaale iqtisaad economics kuwa ka warrama siyaasa kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy waxoo dhamme waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy qofka bini aadamka maxaa u cuntama maxaa u fiican school of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican see loo horumariyaa saddex aragtiyoodoo kooban bay dunidoo dhammi rumaysantay markaa qolo u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay imtixaan inuu yahay asalkiisu inuu shar yahay markaa systemka iyo dhaqaalaha iyo waxoo dhammi inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo qofkan in la rifo qofkan in la controlo how much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan waa maalan even philosophyga christianity baa ka mid ah oo christianity wuxuu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a qof walba eedii nebi aadam inay dhinac ka saaran tahay oo dadkao dhammi dembiilayaal yihiin ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa iyo qurunka ka rogi lahaa qayb kaloo ka mid waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayr yahay wanaag inuu yahay wax yararoo dulduula ka dhaca laakiin waa wanaag waa filosofiyadan maanta jack rosso iyo nimankaasoo dhammi political issueskooda waxay ku saleeyeen asalka insaanku inuu yahay mid khayra qolo saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa baydaa waa bage madhan bay leeyihin culture-kaa foom gareeya waxba kuma jiraan isaga islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii xagga khayrka inuu u badan yahay laakiin nawaasic shar oo shahwaat nafsiga waxaa kanaya nawaasic alkhayr ba inay ku jiraan ina hadaynaahu najdayn inuu yahay labada jidba inuu qaadi karo laakiin asalku inuu yahay fitra saliima walaqad khalaqna alinsaana في أحسن التقويم با إلهي بني آدم كو حنو أبو الري أحسن التقويم يعني وحي لين قفك بني آدم كيف فطرة دي سهدي اللي يسود دايو فطرة أبو ركيسة يعني وحي تشرب إلينا قومها in philosophy وحي أكسيا مثل اللي هذا وحيابا أمبروفس كو باهنين قفك بني آدم كو ناجر لي والرميسي مثلا haddaan qalinkaa qaado uma baahna daliil inaan caagada biyaa qaadi karo
bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanayaa maxay inaan bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay inaan qalinkaana qaadi karo ila kii weynaa baan sidaa kaya uma baahna bay yidhahdaan daliil sayniska iyo philosophiga iyo waxaan oo dhammi wuxuu ku salaysan yihiin waxa ay axioms-ka yidhaahdaan si kale haddaanu tilmaamo ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa abuurkeennii in ballan laynaga qaaday waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna rabbigiin ma ahay inuu rabbi weydiiyey amase sayniska dunida calaamadaha ka muuqda inay sheegayaan inuu ilaahay rabbigood yahay si awgeed baa ilahay wuxuu ku tilmaamaya faaqim wajhaka liddiini alxaniif faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini aadamka ah ku qumi wejigaaga baa la tilmaamaya haddaba waxaan leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi ma xume nawaasicda khaarijiga waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy ilaahay baa wuxuu yidhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa waxaan abuuray addoommahaygu iyagoo quman dhammaantood wa innahum atathum ashayaaiinu fajtaalathum can diinihim shayaaiintaa weerartay ama shayaaiinulinsi ha noqdaan ama shayaaiinuljinni ha noqdaane dabeetana iyagaa diintoodii ka kaxeeyey waxaramat calayhim maa axlaltu lahum wa amaratum an yushrikuu bima lam unzil bihi sulطaana haddaba waddannadan aynu joogno waxaa jooga dad trainid ah dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini aadamka ka dhaadhicin karaan dadkaasi ha noqdo wasaaradaha waxbarashada ilaa tacliim sare ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo waxa kan dadka qora ha noqdo waxaasoo dadii waxay u traingaraysan yihiin inay qofka bini aadamka madaxiisa gadiyi karaan walidalik in western markaynu joogno waxaa la idhahaa sinaacat ra'yi aragtida waa la sameeyaa bay leeyihin siyaasiyiintu bulshada xaggii la doonaabaa loo jeediyaa waa la sameeyaa haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto mutajaanis dad dhan wada jeeda iyadoo diversity tiro badan uu ka dhex jiro kala gedisnaan badan ay jirto ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaasi inay si qura wax u wada aragto si qura wada noolaan karto wada socon karto bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshaheedu ka xoogan yihin isla markaa maamulideeduna ay ka fududay markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay in la maamulaa waa wax fudud markastoo dadka aragtidiisu aada u kala durugsan tahayna in la ysku hayo la maamulaa waa wax adag haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo compulsory education bay waddanadani samaysteen dadka waddanka degan oo dhami 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarasho waa inaad qasab ku martaa 9 sano ama 10 sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado hadday afkooda tay hadday dhaqankooda tay hadday valueskooda tay hadday waxa qiimeynayaan tahay bulshadan waddanka leh siday u wada noolaan lahayd baa la baraa wixii kasii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa walidalik ayaa isticmaalku markuu qabsaday waddanadii muslimiinta oo kale india waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray ingiriiska u yimi ayar buu u galay ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin laakiin markii hore meel yar aan shaah ka beertay siiya buu yidhi meel bay siiyeenoo
shaah buu beertayo markii dambe wuxuu yidhi waa beertii waa layga weerweerarayaa ee waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dogo beerta ku ilaashado security baan u baahnay hub baa loo ogolaaday beertiisi buu ilaashaday markii dambe boqorradii meesha joogay wixii sida Soomaalida isdilayso kale isdildilay qoloba mar bay u dustaayoo tiraahdaa waxoogaa hubano qol u taageera sidii ugu wadu ka wada qaaday wadankana uu qabsaday dabeetana system of education buu sameeyey system of education kaasa waxa ka waramaya niman culimo raggii waaga joogi jiraya waxa ka mid ah nin gabyaaya oo la yiraahdo akbar ilaah al-abadi akbar ilaah al-abadi waa nin lawyer qaadi ahaan jiray markii dambana gabyaa noqday gabayadiisu waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee chess u badan ee fukahada dadku inta badan ay qabtaan marka gabay buu tiriyay uu kaga waramayo systemka waxbarasho meesha jira wuxuu leeyahay gabaygiisa markay af carabi ku tarjumaan sheekh nadawi ayaa tarjumaya wuxuu leeyahay yaa xasrata calaa fircawn dahab maxaa murugo raacday ayuu ka waramaya fircoonkii tegey fircawn reer banu israa'iil buu ka shakiyey soo maaha dowladnimadiisu uga shakiyey deetana xukuma buu soo rogay inaanay wiil dhalin wixii ilme ee reer banu israa'iil dhalaan in la gowraco la dilo caruurnimada lagu dilo ninkani wuxuu leeyahay markaa alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay fircoonkii reer banu israa'iil kaana calayhi an yunshi'a kulliyatan fi masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay wuxuun bay ahayd buu yidhi inuu system waxbarashiyo kulliyada sameeyo oo ceebta ah caruur buu laayay uu ka baxsado yacni caruurtun buu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay muu waxbarasho sameeya buu leeyahay oo caruurta caqligooda bedela intuu laynayo ceebta ahayd caruurtuu laayay ayuu ka badbaadi lahaa yacni wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u bedesho caqliga bini aadamka walidalik ayaa nin filosof ahaa oo muslim ah maxamed iqbaal lo odhan jiray Cambridge University macallinna ka ahaan jiray waxna ka bartay hal qarni ka hor 1905kii meelahaasi markii dambena Munich University ka baxay waa nin filosof ah waana nin gabyaaya inta badan way yartay filosof gabyaa wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosof ah dhanna gabyaaya oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan ayaa wuxuu ka warramay waxbarashada markaas wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi التعليم هو الحامض الذي يذيب الشخصية وأيسير كبني آدم كأنت الدلالسة الكائن الحي أي دلالسة أبو إليه ثم يكونها كما يشاء دب تنسد الضانة أي دب قد سكرها وحاصل معنى هدوء محي ما أحبر الشيء جدا نباه مايا هرمرك نولولات أما adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihiin diintu saas ay sheegaysaa haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba labaduba waxay ku xidhan tahay maxay waxbarashay ku xidhan tahay saa awgeed baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebi aadam markii loo soo dirayay adduunka kan wacallama aadama alasmaa'a kullaha waxbaa la soo baray isagoo aqoon le buu yimi saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horeeyay soo dega iyadoo meesha ay ku soo degtay ahayd meel saxaara ah waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah ayaa haddana qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa iqra bismi rabbika aladii khalaqa alinsaana min calaq iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka waramaya bale suuraddii saddexaad ama afraad xataa qur-aankay soo degta haddana nuun walqalam wamaa yasturuun bay yani iyadoo laga yaabo carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale ayaa qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka waramayaa maxay qadiyat lcilm waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin إلهينا النبي سي محمد عليه الصلاة والسلام وقلد يمنا الشيغانية إنه وحبري وأنزل عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما بإله إليه وحلقوا سودة شيء كتابك يا حكمة سنة
waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa ilaahay yidhi kaasina waa ilaahay dheeraadkiisa weyn baa ilaahay leeyahy oo alla ku siiyey yani ilaahay wuxuu nabigiisa ugu gallad sheegtay in maxay in wax la baray nabiguna markuu ilaahay baryayay ducada qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah waqul rabbi zidnii cilman ilah aqooni kordhi bale nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhri jiray waxaa ka mid ah اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا إله وحن كويدي سنة يا علمي واحتره عمل أضغبشه يا رزاق حلال وطيبة صبح كست صلاة الصبح مركو كبحه ودعوينكو آخري شري إلهي وحكم قال شري لكن اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع أقونا واحتر لحين haddaba aqoonta galbeedka taalla ee waddannadan taalla aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata dakhanna wata markaan waxbarashada ka warramayno waxay dhahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan 3 qaybood unbaa loo qaybiyaa waxbarashada dunida taalloo dhan waxaan waxbarashada xoog ugaga warramayaa waxa weeyaan dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax daba ku darsanin si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productka ay soo saartay si aynu arki karno culumta bay yidhaahdeen dunida taalla waa 3 qaybood qayb waa la kala qarsadaa la ismana siiyo sinaba la isuguma ogolaado basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa qaybna waa la isku qasbaa sankaa la iska geliyaa waa la isa siiyaa waa la maalgeliyaa qofka baranaya qaybna waa la kala gataa bay yidhaahdaan waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa 3 qaybood qaybta koowaad ee aan sinaba la isu siin waxay yidhahdaan waa culuum siyaada waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo waa culumta ku saabsan bay leedahay maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan la isuma ogola ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira shirkadina ma bixiso core idea مثلا coca cola 100 dhowr sanadood buu hadda secret yahay oo ay leeyihiin markasta dunida 2 qof oo qura og xataa waxa meesha ka jiro oo dhan meel bay ku qarsoontay bangi bay taallaa 2 injineer oo qura loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo that's all cid kale ogi ma jirto 100 dhowr sanadood bay hadda maraysaa idan aqoomaha dhaqaalaha abuura xoogga abuura taliska abuura waxaa abuura la isma siiyo waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto waxa ugu badan in la isbasaasaa waa in aqoon la xado weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan sanada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey waxaanay ku saabsiisan tahay maxay core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan aqoonta iyada la isma siiyo ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa waana ta dunida loogu taliyo dhaqaalaha dunidana lagu hayo taas waa qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa dowladdu waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaradeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa waa aqoonta ku saabsan bay yidhaahdaan identityga waddanku leeyahay hadday diintay hadday culture-tay hadday values-tay hadday taariikh tahay hadday af tahay safaaradaha dunida safaarad kasta aad timaado safaaraddu waxay leedahay qayb culture-ka ah safaaraddu waxay leedahay maxay maktabi thaqaafi maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro
waxay rumaysan yihiin valueskooda inuu baro afkooda inuu baro ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa imika western oo dhan baad maqlaysaa waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan xuquuqda la sheegaya waa maxay waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihiin ama l b g t dheh ama kandhe ama waxandhe ama waxandhe waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo waxa la samaynayo politicska booska la iska taagayo idan waa valueskoodii bay faafinayaan waa xun yihiin waa san iyo kaas iska damayso waa valueskoodii bay faafinayaan waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu u noqon lahaa maxay af international oo dunida laga yaqaano waddan waliba wuxuu raadcaynaya taariikhtiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd kaana sakaa la iska geliya waddan waliba inuu maalgeliyo waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato higher education marka laga yimaado wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtida ay dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro qaybna bay yidhaahdeen cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa una iyada lacagtaada dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kanaynu sheegno idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan jaamacadkaad fiigaaga haddaad la baxdo waa maxay waa kuu bannaantay therefore iyada waa la kala gataa un professorkana waad gadan kartaa jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa waa suuqa dhaqaale ee furan ee obinka idan waxay dhahaan tacliinta dunida waa saddexdaa qaybood waa qayb aan laysu ogolayn secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto qayb sanka la iska gelinayo cid waliba inay faafiso ay rabto iyo qayb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso haddaba inagu markaynu halkan nimi inagaan waxba sidane maran baynu nimi waxaanaynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fekeraya culturekiisa dhaqankiisa afkiisa aragtidiisa valueskiisa siduu wax u arkaya ka fekeraya oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayiin min dollaraad ku baxdo waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaano waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin maxaynu markaa inagu samaynay aynu bixina waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid malcaamadda maxaynu ku dhignaa inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa that's all inta ugu badan imika baraarug yari soo bilbilaabmaya wax kale lagu dara laakiin inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa waxa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuuladeeda waxaa jooga dad trained ah dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay wax u dhigaan oo ka dhaadhiciyaan malcaamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka wax u dhigo laakiin aan la tababarin macluumadii wuu hayaa aqoontii wuu garanayaa laakiin sida ilmahan yare da-dan joogiyo kan da-dan joogiyo saa loola dhaqmee loo traingareeya lama barin tababar ma qabo ama maahee wani shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu kasoo helana war malcaamadii cid u dirta anugu shaqaan helay buu leeyahy iska tegayaa hadduu hore shaqo u waayo oo dadkan afgaran waaye meelaha kanna malcaamaddu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo ka idan laba system baa markaa rabnaa inay beratamaan system nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn curriculum trained la tadwiiriyeyna aan wadanin oo aynu rabno inuu afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteeni dhigo iyo system qof tababarani uu dhigayo khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in la isku milo oo hal mida laga dhigo dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda iyo qolo wadiba kari weyda qolada wadi kari weyda guri foqoyra buu ka yimi dhib bayna haysata
wax badan uma qaban karno ubadka inanka yare isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yoo dhami kabuhu waa brand name kabaa daa nigsaanta brand name kolba nigiska yara hoose kalsuumada la xidhanayo surwaalkan waxaa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantay inaad mid yaroo calala xidhnayn dadkani markaa magac bay wada raadacaynayaan oo sitaan inana haddii shaadhi surwaal baa loo xidhay meeshuu tegey inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna meeshaynu geynay waa la yasayaa waa la dacaydaynayaa waa la maagayaa kii adkaysan kari waaya mid baa afka usoo dhuubaya wuxuu odhanaya war ma rabtaa labadan kabood qurux badan haa baashan yar baa la qaadaayo halka yar baa laga iibiyaa baashan yar qaad 1000 pound berawik baad helaysaa baninkani ma cabba waxa kan laakiin labadaa kabood naygaa buu u baahan yahay maalinta hore u qaadaa kunbaa buu soo helaa laba kabood oo cusub buu iibsadaa iyo koodh yar oo cusub iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la watay laakiin dee baasha haddaad bilowda lacagti waa macaantahay marka hore lacag soo hel yaroo quick money baa u geysay laakiin circleka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday ama gang noqday ama jeel ku dambeeyey ama dawakayba oo musaxaadka caqligaa la geeyey meelaha waalida la geeyey kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada kii si uun isu manage gareeye adkaystay inan ku yahayba systemka ku jiray ee 13 year grade-kii ka baxay ee jaamacad u xidhxidhay kaasina laba wax buu la kulmaya kow shahwaad tiro badan buu la kulmaya hablo yaryaroo isku xoqa inama yaryar hablo yaroo la isku sii daayay meel open society ayuu tegaya dad multicultural ah open society wixii adigu aad lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga wuu qadeeyay iyo inan buu la kulmay it's the same had wax cunto iyo ina gabadh israacdaan no difference markuu inanku jaamacadda joogo culture-ka meesha yaalla wax u dhexeeya ma jiraan waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa waa dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta kasii khatarsana wax diintiisa ka shaki geliya hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin malcamadiina faatixada la soo qaybsiiya ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami professorada joogaa waa kala wada mabaadi ardada joogaa waa kala wada mabaadi markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu dirirsan yahay left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale wuxuu dhama waa jooga wax bini aadam la sheego uuna aragti la sheego meesha ay ku urursantae la isugu wada keenaa waa jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo mid yaroo muslimo intaad ku soo dhex turtay madhan aan waxba isaga ku jirin waa madhan yihi iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay A plus ama A grade ama B plus inuu yahay arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay waa suurtagal laakiin waa madhan yahay xagga kale kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco dee haddaynu dhis over 70% baa diin la-aan ma ilaah ma jiro aan rumaysanayn inuu groupkaa galo haddii aanu gelin kuwaana inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolow qaarna waxay rumaysan yihiin inaanu jirin qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolow that means nolosha isku cidhiidhiyin feel free xorriyad dareen sidii aanu jirin u nolow kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay soomaalina maaha waa kafaanaya
dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto inaanu muslim ahaynbana waa suurtagal Soomaaliya wax loo diraya eeyonkooda wuxuu soo diray reer hebel baa halkan joogay waxaana kulama rumaysnaa idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga waa nin ka mid ah dadka waddanka jooga mushkiladeena waa taa maxaa xal hadaba mushkiladeena waa taa waana waaqacaan la noolay ilmahan yarina garar buu leeyahay waayo dee intaynu badweyn dhignay baynu waxaanu idhi dabaalo na ragaa tahay amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan ka soo booday iyo intaasaan soo maray nin baa alla kaa dhigay adigaaba waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helay ka dabaalo dunida baynu nidhi marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maray isagu nimca ku kor inuu yahay inuu laakiin isaga kaa dhib badan adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin dhib diineed lamaad kulmin dhib shahwadeed lamaad kulmin dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta waxa ugu badanaa waa isdisheen oo kala cararteen waxa ugu badanaa adigu aad la kulantay intaas ahayd laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u galisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa ninkan raggii wuu ka baxaa dhibta raggaa loo sameeyey maxaa xala xalku waa wax cad oo la garanayo laakiin inagu ma yeelaynaan weeyaan xalku waa wax cad ee inagu ma samaynaynaa kow qofka bini aadamkaa shubahaad baa ka hor imanaya ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaallo tallaalka soo ma taqaaniin tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay waa qof environment uu ka jiro xanuuno aad rabto inuu ku noolaan karo safena uu ka ahaado bini aadamku bergii hore reer baadiye ahaayee beeraleyda ahaayee kala fogaa xanuunada isma qaadsiin jiray xanuunaduna wax yar bay ahayn manay faafi jirin metropolianka markan la noqday 20 milyan iyo 30 milyan magaalo qura loo wada degay ee wax walba la isku darsadaa xanuun oo dhami yimi waxaan oo dhami waa industrial systemkii wixii ka ratibmay xanuuna cusub iyo kuwii hore faafistood iyo baliya baaskar oo dhame laakiin dadkii waxaan samaystay waxay u fakereen inay waxaa ka hortagaan oo ah warintaynan madhanin yurub xanuunaa ka dhacay waddanada qaarkood 3 meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey waqtiyadii ay waxaanay bilaabmayeen waddan dhan oo 1/3 hadduu 30 milyan aha 10 milyan mar qura wada dhibatay waa black dayskay sheegi jireen laakiin way fakereen waxay u fakereen war dadkii waa kan magaalo isugu yimo waa tan dhibti sii badanayso oo dadkii uu isdhexgelayaaye how they can survive siday u noolaan karaan therefore waa la maalgeliyey baadhitaana la sameeyey kan baa la sameeyey waxaa la gaadhay in la helo aqoona in dadka la tallaalo tallaalku waa xanuunkii oo nasakhanintiisa badani baa lagugu mudayaa oo qofka bini aadamka ilaahay jirkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira difaacagaas baa waxaa la barayaa xanuunka noociisa dabeetana weerarkuu bilaabaya sida loo dilaabo markiiba baranaya markuu barto wuu record garaynaya yani khalaaya lamfaawiya white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama qaybo gantaala rida qaybo wax basaasa qaybo qoraal la sameeya waxaasoo dhan ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhigaaga cad white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh xanuunku markuu jirka soo galo qolaa basaasto waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jirka soo galay waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa haddii madfacaasi dilo recordkaa lagu qoraa markastoo xanuunkaasi yimaado madfac hebel buu u baahan yahay ku dhufo hadduu madfacaasi dili waayo T cellska qaybaha kale T8 T4 baa loo dalbadaa oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa dabeetana dagaal baa ka dhaca dagaalkaa waxa sababma waxa ka dhasha malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kani bay waa shuhadadii meesha ku dhimatay labadii kooxood ee isgalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan xumadan iyo waxaan kaa karayaa bay leeyihiin waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay idan jirkaaga ilaahay baa diyaariyey
waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si marka yimaadaanba uga takhallusi karo. Tallaalku waa intaa uun markaa, waa in saa lagu mudo dabeetana xanuunadaa markastoo jirkaagu dareemo instantaneous inuu uga bixi karo. waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna dhakhtarka lagula ordayna usoo tallaalayno inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro nebi maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka qur-aanka iyo saxiixnimadiisa inuu xagga alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtamaynay. waxaasoo dhamme adilo caqli iyo naqliba waa leeyihin, adilo philosophy, adilo caqli, adilo maangala oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin uu noqonayo qof tallaalan. laakiin haddaad qulala xafidsiiso dee ku badbaadi maayo, ayay u badanta. ilaahay oo si kale unu badbaadiye mooyaane qur-aan korka laga qaybay, bale inagana waa soo wadnaa waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. mise xufaadaa la soo saaray, bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo jelash ka buuxa in badanoo ka mida qur-aanka way hayn jirta, imikana xabad ka garan maayaan. idan systemkaynu wuxuu wadnaa inaanu productive ahayn, waxaynu ka garanaynaa productkeena. systemka markaynu wadnay wixii ka soo baxay muxuu noqday? wixii ka soo baxay wuxuu noqday inaan faranjiyoobay iyo inaan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gaanga noqday. labadaa inan baa inoo soo baxay. way yartay inaan Soomaaliyeed oo multazama ma odhanayna ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inaan Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeedna garanaya, diintiisana garanaya, waddankana ku noolaan karo, aqoon loo shaqaysan karo, xoogsan kara. inaan iyo inanba intaynu soo saarnay waa intee? intaynu see los garaynay, si kastaba aan u los garaynay waa intee? intay isku yihiin? intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa schooling systemkeen iyo waxbarashadeen iyo masaajidkeen iyo malcaamadeen iyo systemkeen iyo waalidkeenu inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. sidaa awgeed waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. walidaalika baa ambiyada qur-aanka markaad eegto, waxaa rasuul la soo diray qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. dadkan marka hore la rabaa in la tallaalo, waxaa la rabaa mabaadir rigid ah oo qofku hadduu qabsado aanu xaqa markuu arko aanu waxa kaloo dhanba hadduu la arkay aanu weecweecanayn inuu helo. si awgeed baa ambiyadoo dhammi ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru ka bilaabaan. tawxiidkaasaa lagu sugaa. qur-aanka inta ugu badan leh aakhiro iyo ilaahay buu ka warramaya. aakhiro iyo ilaahay labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn ayuu inta ugu badanna ka warramaya. marka waxaynu leenahay haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno waa inaynu schooling systemkeenna ama school dhammaystiran ha noqdo ama weekend school ha noqdo ama after school ha noqdo, suu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaa'idiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa. system ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxaddi akhlaaqiya oo meeshan uu tagay waa meesha rag iyo dumarba la isku dhex jiro. adigu lamaad kulmin, waxaad si leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad arag, waxba maad arag. waayo aduu 10 qof oo shaqada unbaa is aragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida Soomaalida iyo masaajidkaad joogta, cid kaloo ay is aragteen ma jirto. laakiin ninkani bedweyn buu ku jiraa. laakiin waxaan leenahay haddii caqiidadu ay dhisanto, salaadii bay gaadhimaya, haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiisa uu dhismo iyo waxa uu qiimeynaya oo uu dhismo qofku wuxuu sax u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aba dhowrsanood. marka hore ma aha, waa markay kuwani dhismeen ayaa waxa anfacaysa ittaqi illaah inaad ku tidhaahdo war ilaahay ka cabso. waayo dareenkan iyo aakhire iyo ilaahay jiritaankiisa wax uu kula rumaysan yahay
marka ittaqi illah markaasay wax taraysaa si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayay toddobada aakhiro carshi raxmaanka hadhsada waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah wiil lagu barbaariyey ilahay cibaadadiisa la traingareeyey wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ina rabbaka la yacjab lishaabi laa sabwata lah ilaahay waa la yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan weecad lahayn quman saas awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wiil dhallinyaro ah oo reerkoodii ka tegey laga kaxeeyey oo la iibsaday oo addoon laga dhigtay oo guri boqortooyo jooga oo boqoraddii hunguraysay boqorku tuuqabay hunguraysay oo diidan way isku dayday inay xoog ku kafsato waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak wax walba intay u hagaajisay tiri soo dhowow oo ku yidhi macaad allah ilaahay baan ka magan galay oo markuu diiday ay istidhi kufso oo u cararay oo orodkii albaabka uu kula kulmay ninkeedii oo saa kaga baxsaday oo ay haddana khidad kala degtay oo ay leedahay lain lam yafcal maa aamuruh waxa aan ka rabo hadduu samayn waayo layusjanan walayakuunana min asaakhiriin waa la xidhi doonaa kuwa dullooba buu ka mid noqon doonaa oo ilaahay baryayo le rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga kalgacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan yacni muctaqadkiisaa dhisnaa ilaahay cabsidiisaa ku beerayd saa daraaddeed buu xabsi ka dooranayaa inuu zinaysto waa mansilo sarraysa ilaahay qur-aanka markaas ku leeyahy waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli ha dhowrsanaadaan dhallinyarada wixii aan helaynini waxay ku guursadaan waxay leenahay qofku markuu caqiidadu dhisanto ee akhlaaqiyaadka lagu tareengareeyo markaasuu dhismaya qof jira noqonaya qof jira markuu noqdo wixiisu ku faanaya markaa waa muctazun bidiini hadda waxaa laga yaabaa xataa hadduu salaada tukanayo ama caynka samaynayo isagoo la khajilsan inuu tukado ama qarsanaya su-aalaha yurubna la weydiiya waxaa ka mid ah sheekh musqusha ma lagu tukan karaa oo maxaa salaad iyo masquul isku keenay yani waa nin diintiisa la qarsanayo khajilsano isla meel aad ku dhuumato aan ciddo ku arag marka aad foorarsanayso wax bini aadamaysa aanu ku arag meel gaara oo aan dad ku arag yani waa muctaz baanu ahayn diintasaanu kalsoonidii naf ahaan buu u jabay in badan dadku waxay maqlaan anoo ka sheekaynaya nukadka gaandi laga sheego waa nukta maaha xataa qoraal iyadoo ammaan arag waa nukta lay sheegay waxay idhahdaan mahatma gandi ninkii la odhan jiray nin qaanuunyahan oo filosofa oo falsafadan pacifismka la yidhahdo dunida ku faafiyey in nabad wax lagu raadsado oo aan la dagaalamin oo indiya xorriyaddeeda uu soo dagaalamay buu ahaa uu soo halgamay marka wuxuu rumaysnaa diintiisii buu haystay hunduusamkiisi iyo wixiisii hunduusku waxay qaataan laba go-o cadcad mid xagga sare laga hoodo iyo mid inta halkan la duuduubo dabada la geliyo xagga dambe la geliyo markaa nin westernkana bay kulmeen ul yar iyo labadaasuu qaadan jiray waana feedha qaawana aqoon ahaan waa nin loo yaroo la garanayo macruuf ah bulsho dhan hogaamiya laakiin kaljarkiisuu ilaashanayay mid ingiriis baa wuxuu ku yidhi bay yidhaahdeen oo taay xidhan ayaa ku yidhi whatsthis maradan yaree dabageliska waa dabada ugu jirta yidhi waxaad dabada gashatay waa maxay kama waalinaysna su-aal buu weydiiyey wuxuu ku yidhi whatsthis baalka yaraayo halkan ku xidhnaa taygii this is necktie buu yidhi kani waa qoor ku xidh and this is back tie buu isna yidhi yacni mara nina qoortu sudhay nina dabadu sudhay waana maro yani wax weynoo lays maxaa aniga maradayda ka dhigay weeyaan wax laysweydiiyo taadana ka dhigay wax la aqbalo adba marada intaad qoorta ku xidhay laalaadsatay anna mid baan dabada gashaday marka maxaa aniga maradayda su-aal geliya yani ninkani wuxuu ku faanayaa waa muctazun kaljarkiisa dhaqankiisu ku faanaya dunidu maaha dhaqamo waxay ku kala sarreeyaan mashaakilkeena haysta waxaa ka mid ah wixii laynagaga hormaray maynan raadcayne waxaan lagu hormarin baynu raadcaynaynaa u fiirsa ereyga dunidu aqoon bay ku horumartaiyo science iyo waxbarasho kamaynan raadcayne
wax kale aynu raadcaynayna dunidu ma dhaforra xiirxiir iyo isqaawin iyo marada la daldalooliye iyo khabre la caba miyaa lagu horumaray waddan bini aadam oo ku horumaray miyaa naqmasheen this is a culture of a people ama ha wanaagsanaado ama xumaado waa dhaqan dad samaystay oo uu leeyahy laakiin maaha aqoon maaha wax la isugu faano waxay ahayd inaynu waxeenna ku faano maradeenna inaynu ku faano dhaqankeenna inaynu ku faano dadnimadeenna inaynu ku faano idan waxaan leenahay qofku markuu caqiidada iyo dhaqanka helo iyo akhlaaqiyadka iyo valueska markuu aaminaba waxay keensanaysaa inuu wixiisa ku faani karo shayga saddexaad waa soo koobaya shayga saddexaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan mushkilatu alfaqr mushkilad wax la-aan aa jirta waynu nimi qaxoontaynu nay dad madoobaynu nay shaqadaynu helaa waa shaqooyinka dadka ugu hooseeya caruur badanna waa dhallay idan dhaqaalaheenu wuu hooseynaya standard of lifekeenu wuu hooseynaya waayo familigeenu wuu ka badan yahay familiga kale dhaqaalahayna soo galaana waa ka yaryihiin maxay dhaqaalaha kale raadeen wuu sameynaya laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna barro callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan miskiinka wuxuun lama siiye siduu u ugaadhsadaabaa la baraa innagu aragti baynu kala nimin wadanadeeni odhanaysa qofku ama ilaa jaamacad ha socdo ama aqoon la-aan ha iska ahaado dunidanna shaqada ugu badan ee bini aadamku qabta waa xirfad dadkuna wada IQ-goodu ma wada sarreeyo ma wada hadda jaamacad ka wada bixi kara jaamacadda dad ka wada baxayna shaqo ma wada heli karaan waxaa muhimka ah inaynu baranno xirfadaha waddanka yaalla oo dadku ilmaha haddaad arkaysa inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo maxaa jaamacad kaga lugoynaysa ama inuu kasii dhaca umaad rabtaa oo dabeetana darogada iibiyo waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso inuu computer barto inuu qasabada barto inuu gawaadhida saa loo sameeyo barto inuu electronics xirfad uu ku xoogsan karo callimhu kayfa yastaad waa inaanu barraa qofkan siduu wax u noqon karo innaga waxaynu ma waxa weeyaan ama jaamici noqo ama suuq joog noqo xamaal noqo xirfadda qura aynu garanaynaa waxa weeyaan soomaalidu dee laba xirfadood bay dunida la wareegtaa mid waa darawalnimo dunida meel kasta aad joogto soomaaligu xirfadda koowaad u yaqaano waa darawalnimo taxi kaxee bas kaxee kan kaxee waa darawalnimo xirfadda labaad aynu naqaanayna waxay ahayd trade waxiibin waxiibintu iyadu yurub kama socoto oo shirkad waaweyn baa cunno haysta dhar haysta waxba ma iibin karno waxiibinteena yurub waxay ku soo aroortay maqaaxi yar iyo meel yaroo madow ama dukaan yaroo dirac dumar iibiyo inagunba wax iska iibinaa iyaga waxba kama iibino kontonkeeni soo qaxaynba wax kala iibsanaa idan xirfadda qura inugu soo hadhay waa maxay waa driving marka dadkeenoo dhan ma tagsiilaynu u tababaraa iyo xamaal maya waa inaynu tijaabinaa oodkeenna intuu odhan lahaa abahina darawalba ahaana darawal baa noqday inaynu farsamo darawalnimada ka fiican barro maxay callimhu kayfa yastaata waa xirafkan waddanka yaalla ee farsameed haddii aynu jaamacad ilmaa ka bixin kari weyno ama awoodi kari weyno ama ribanimadeeda diidnay ama kan diidnay duruqyo badan oo kaloo loo wareega baa jira inaynu barro siday wax u baran lahaayeen isla markaana waxay keensanaysaayoo labaadna hadduu diin iyo caqiide iyo dhaqan fiican helo wuxuu baranayaa in la xishoodo oo aan wax la xadin oo aan xashishad la iibin oo aan suuqa xun la gelin ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dad muslimiin oo fuqara ah yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf baa ilaahay yidhi dadka aan xaalkooda ka warhayni dad waxhaystay moodayeen dhowrsanidooda daraaddeed hadduu ilmaheennu intaynu wada korin kari weynay wax wada bari kari weynay dhowrsanidaan barro youtube noqonin bulshada kusoo kordha ama drogista bulshada kusoo kordha ama kan kusoo kordha yuu noqonin ama waa inaynu barraa sidii uu u ugaadhsan kari lahaa isla markaana waa inaynu barraa inuu noqdo qof dhowrsanaan kara sala allahu calaa maxamed wacala ali saxbi